السلام عليكم. kulan wanaagsan saaxiibadana aynu jecelnahayow kuna soo dhawaada warbixintan xiisaha leh. waxaynu ku soo qaadanaynaa dhaqanka, dhaqaalaha iyo maamulka dalka Gambia oo si rasmi ahaan loogu yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga ee Gambia. haddii aad xiisaysid warbixinada aynu ku soo qaadano dhaqamada dadyowga caalamka, fadlan warbixintan like saar si aan u aragno inta qof ee danaynaysa una soo kordhino warbixinada noocan ah. xogo iyo xaqiiqooyin laga yaabo in aad maqli doontid markii kugu horeysay oo ku saabsan wadanka ugu yar dhanka bariga ee qaaradda Afrika, isla markaana soo jiitay dad badan oo isugu jira dalxiisayaal, ganacsato, arday iyo dad kale oo dana kala duwan u socda. waa wadanka Gambia. xad ahaan jihooyinka waqooyi bari iyo koonfurba waxaa ka xiga wadanka Senegal, waxaana kala bara webiga la yiraahdo Gambia, kaas oo ay biyihiisu ku shubmaan badweynta Atlanta, baddaas oo Gambia ka xigta jihada galbeed. luqadda rasmiga ah ee wadanka Gambia waa luqadda Ingiriiska. tirada dadka waxa ay wax yar ka badan tahay 2 milyan oo ruux. kobaca dhaqaalaha dalka Gambia waa mid aad u xadidan. dhaqaale ahaan dawladdu waxa ay ku tiirsan tahay beero falashada. waxyaabaha ay aad u beertaan waxaa ka mid ah suufka, digirta, weliba nooca aan beebesheeda u naqaano, lowska, bariiska iyo sisinta. sidoo kale waxa ay beertaan noocyo badan oo miraha iyo khudaarta cagaaran ah. miraha ay beertaan waxa ugu muhiimsan cambaha, batiiqa iyo avokaadada. sidoo kale bulshada qaar ayaa kalluumaysata ah, weliba si isku mid ah ayay uga kalluumaystaan webiga iyo baddaba. qaar ayaa xoolo dhaqato ah, gaar ahaanna ari-cadka, idaha iyo lo'da ayay dhaqdaan. lacagta rasmiga ah ee ay isticmaasho dawladda Gambia waa dalasiska Gambia, halka tusaale ahaan Soomaaliya ay isticmaasho shilinka Soomaaliga, waxaana soo saara isla markaana xakameeya bangiga dhexe ee Gambia. sidoo kale Gambia wuxuu dakhli xoogan uga soo xaroodaa dalxiiska, maadaama wadanka xaaladiisa siyaasadeed iyo midiisa amniba ay degan tahay. dad badan oo dalxiisayaal ah ayuu soo jiitaa oo sanad kasta u safra si ay waqtigooda fasaxa uga soo qaataan. diinta rasmiga ah ee wadanka waa diinta Islaamka. muslimiinta Gambia waxa lagu qiyaasaa in ay yihiin 90%. badankood waxa ay raacsan yihiin madhabta sunniga ah. waxaa kaloo jira dad aad u tiro yar oo haysta diinta Masiixiyada. haddii aanu eegno caasimadda siyaasadda ee wadanka, waa magaalada Banjul. waa magaalo yar, waxa ay leedahay degad weyn oo ay ku soo xirtaan maraakiibta iyo doomaha ganacsiga. waxaa kaloo ku yaala qasriga madaxtooyada. sidoo kale waxaa ku yaala inta badan safaaradaha, bangiyada, masaajidda ugu badan iyo isbitaalka weyn ee la yiraahdo Banjul Hospital oo ay maamusho dawladda dhexe. dalku waxa uu leeyahay garoon diyaaradeed casri ah oo ay ku soo degaan kana dhoofaan diyaaradaha ka yimaada wadamada qaaradda Afrika, Asia, qayb ka mid ah Yurub iyo Latin America. waxaa kaloo magaalada ku taala jaamacadda Gambia. marka si kale loo eegana magaaladu ma ahan magaalo deegaan kaliya, waa magaalo ay ku shaqeeyaan dawladda, hay'adaha iyo xarumaha ganacsiga. magaalada dadka degan oo dhan kama badna 35,000 oo qof. laakiin magaalooyinka kale ee ugu dadka badan Gambia waxaa ka mid ah magaalada Kiniving. tirada dadka ee degan waxa ay ka badan yihiin 5,000,000 qof. magaaladan waxaa loo tiriyaa in ay tahay caasimadda dhaqaalaha dalka. waxaa ku yaala dhismooyin safaarado, bangiyo, shirkado maalgashadayaal, xarumo waxbarasho iyo hay'ado ajnabi ah. waxaa magaaladan Kiniving degan ajaanibta ugu badan ee Gambia joogta. magaalooyinka ugu dadka badan waxaa ka mid ah magaalada la yiraahdo Brakima. waxaa degan dad ku dhow 150,000 oo qof. magaaladu dadkeed waxa ay isugu jiraan beeraley iyo ganacsato. magaaladu waxa ay leedahay suuqyo waaweyn iyo xafiisyo dawladeed. cimilada wadanka Gambia waa mid iska degan. sanadka intiisa badanna roob ayaa da'a. in Gambia loo safro waa mid ka yara sahlan dawladaha kale ee qaaradda Afrika in loo safro ah. warbixinada aynu ka akhrinay Gambia waxa ay tilmaamayaan si aad Gambia ugu safarto kaliya waxaad u baahan tahay inaad haysato xoogaa dhaqaale ah oo aad wax ku maalgashan karto. warqadda dalku galka iyo midda joogitaankaba dhaqaale ahaan waxa ku baxaya waa mid aad uga qiimo jaban wadamada kale. laakiin waxa dhici karta sida dalku galka lagu heli karo in aysan isku mid ka ahayn muwaadiniinta wadamada ay ka soo kala jeedaan.
muwaadin kasta fursadiisu waxa ay ku xiran tahay waddanka uu ka soo jeedo iyo sida ay Gambia xiriir ula leeyihiin dawladdiisa. Gambia waxa ku wada nool 9 qabiil oo waaweyn, kuwaas oo kala haysta dhaqamo iyo caadooyin waxoogaa kala duwan. mid kastana lagu tixgeliyo caadada iyo dhaqanka uu haysto, inkasta oo dadka badankood ay muslimiin sunni ah wada yihiin. waa waddanka sida weyn loogu rabaayadeeyo yaxasyada. dalxiisayaal badan ayaa booqda goobta lagu xanaaneeyo yaxasyada Gambia. Gambia mar waxa ay ahayd xarunta ugu weyn ee kala iibsiga adoomada ee wadamada dhaca galbeedka qaaradda Afrika. maadaama bulshooyinka badankood ay islaam yihiin, sunnina yihiin, wax weyn kama duwana bulshadeena Soomaaliyeed marka laga hadlayo habka isdoonashada guurka, qaybsiga dhaxalka iyo tacaamulka kale ee bulshada dhexdeeda. dhammaan waxa ay ku salaysan yihiin dhaqanka soo jireenka ah ee Islaamka. kaliya waxa ay leeyihiin suugaan iyo ciyaaro kala duwan, wax badanna ka duwan ciyaaraha iyo suugaanta geeska Afrika laga yaqaano. waxaa aad loo ilaaliyaa hidaha iyo dhaqanka guud ee dalka oo ay bulshooyinku si sanadle ah u soo bandhigaan suugaanta iyo ciyaaraha kala duwan ee ay leeyihiin. dawladda ayaa si weyn u dhiirigelisa in la horumariyo lana ilaaliyo dhaqamada qabaa'ilka. intaas ayaynu ku hakinaynaa warbixinteena maanta oo aynu ku soo qaadanay dhaqanka, dhaqaalaha iyo habmaamulka dawladda Gambia. haddii aan leedmo dhaqamo dadyow kale ayaanu soo qaadan doonaa iyo warbixino kale oo xiiso leh oo kuwaasi ka duwan. inta aynu ku wada kulmi doonno warbixin kale waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.